Chemistry, Chapter 2, Teacher Muhammad Omar Latini, subscribe, like and share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkuso dawada, Nisantich Online. waxaan bilaabay doonaa xisadeena chemistry-ga xisadaas oo mar walba halkaan wadin kaga soo jeediyo aniga oo ah Master Latin oo mar walba idin soo jeediyo caawa waxaan ka hadli doonaa haddii ilaahay uu qadaro qaybta shanaad ee chapter-ka aan ku soo gabagabayn doono marka la joogo ether-ka hore marka waxaan uga soo hadalnay qaabka loo magacaabo anagoo isticmaalayna waa common name iyo ayubig labada aan isticmaalayno anagoo wadana adeegsanayno isomerism oo kale isla marka waxaan ku soo qaadanay qaybtii afraad aan ku soo qaadanay caawaan qaadan doona waa qaybta shanaad qaybtaas oo chapter-ka caawaan ku soo googabay doono qaybtaas oo caawaan ku baran doono preparation waxa la dhaho of ether waxa la dhaho yani qaabka loo diyaariyo ether ayaan caawa qaadan doona qaabka loo diyaariyo anagoo mari doono system-kaas oo hadane aan preparation ku sameyn doono marka aan inaan sameyno preparation of ether waxaan isticmaali doonaa dehydration aan isticmaali doonaa dehydration mar walba aan ku naqaanaa inaan soo saarno NB inaan saarno ayaa mar walba aan ku naqaanaa yaani waxaan saarinaa NBO ayaan ka saarinaa kadibna marka waxaan soo baxayo function-kii ayaa imaanayo ayaan soo saarinaa marka ether ayaan soo saarinaa preparation marka qaabka loo sameeyo awalan marka waxaan leenahay waa preparation waxaan leenahay ether yani qaabka loo diyaariyo ama qaabka loo sameeyo ether preparation lagu sameeyo anagoo marka isticmaalayno dehydration waxa loo yaqaano anagoo isticmaalayno dehydration marka macnaheedu waa 2 molecule oo alcohol is heated with wala concentrated wala sulfuric acid yani laba molecule marka waxaan isticmaalayna alcohol ayaa heat ku sameeyneena sulfuric acid waxaan isticmaalayna as a catalyst fadhiji ahaan ayaan isticmaalayna ayaan wadaagsaneena ayaan isticmaalayna intaas kadib marka yani waxaan isticmaalaynaa hadane heerkul oo gaarayo 140 centigrade waxaan isticmaalaynaa waana adeegsanaynaa marka kadib marka alcoholka marka uu hoos imaanaa hydration waxa loo yaqaano wuxuu noqonayaa hadane symmetrical ether ether-ka mana waa kala qaybinay waxa uu qaybinay symmetrical aan symmetrical ayaa labaas aan kala qaybinay symmetrical marka waxaan dhahnay alkali group-yada ayaa kuwa isku mid ah ayaan dhahnay tusaale waxaan haysanaa CH3 inta waxa ku xiran function-ki waxa ku xiran ether-ka ayaa ku xiran intana waxaa noo qoran anada ayaa noo qoran structure ayaa noo qoran labada markaan kala fiirino structure marka waxaa leenahay mid waa symmetrical midna waxaa leenahay asymmetrical symmetrical markaan leenahay marka waxaa ula jeednaa waxaa kala duwan alka asymmetrical markaan leenahay waxaa ula jeednaa alkali group-yadu way kala duwan yihiin yani ka marka muxuu yahay ethyl kana muxuu yahay methyl waa mixed waa marka kana marka muxuu yahay symmetrical waa yani waa alkali group-yadu waa kuwa sama isku mid waa marka intaas kadib marka aan rabno sameyno aan ku sameyno alcohol aan ku sameyno preparation of ether aan sameyno awalan marka waxaan sameynaa waa alcohol ayaan isticmaalaynaa waxaan sameynaa waa alcohol this is waa alcohol waxaan ku dareynaa hadane anada alcohol ayaan ku dareynaa yani aniga marka maxaa isticmaalnay alcohol aan isticmaalnay alcohol kale oo ku darnay waxaan eegsanaynaa marka hydrogen aan isticmaalaynaa marka aan u qaadanaynaa as a catalyst inuu yahay fadhiji aan isticmaalaynaa yani ka marka muxuu yahay waa alcohol kan wuxuu yahay alcohol waa labada alcohol marka la isku daro catalyst loo isticmaalo hydrogen loo ion loo isticmaalo yani kadib marka maxaa dhacayo hydration ayaa sameynaynaa marka hydration ayaa sameynaynaa like hydration intaa sameynaynaa ka hor waxaan qaadanaynaa heat kaas oo aan u qaadan doono 140 aan qaadan doono centigrade yani waxaan isticmaalaynaa waa heat kaas oo marka aan adeegsanayno inuu yahay 140 centigrade ayaan isticmaalaynaa awalan marka maxaan sameynaynaa marka hydration marka maxaan sameynaa marka aan ku sameynayno waxaan sameynaa waxaan la bixinaynaa waa OH-kan iyo waxaan saarinaa hydrogen tan kale yani inta marka waxay noqonaysaa water waa marka water ay noqonaysaa hadii inta aan sameynay kadib marka caadan aan u soo guurino waxaan waa R ay noqonaysaa waa O oo marka noqoto kadib yani OH-kan iyo hydrogen tan maxaa dhacayo hydration aan ku dhacay marka waan saarinaa waxaan leenahay waa R kale hadane waxaan leenahay marka kadib waxaan leenahay water waa marka biyaha soo baxa marka yani inta marka maxay tahay waa kan this is waa ether kana muxuu yahay water waa marka
يعني أنا مركب عايز استعملني preparation أيام سمينا مرك يعني أنا صوب بعي function كي function كسوة ether أيام صوب بعي أيام صوب صارني بي نمرك وانا هاي سنا مرك بي مرك معاك صوب صارني hydration مرك هدي الرام مرك إن لا دياريو and ether قاب كان أيام لا دياريا قاب كان system كان أيام لا استعمله أيام لا دياريا أنت أسكت مرك هدي أنا سمينا مرك example أنا صوب هذا النوم example كسوة دنيا أنا كشرح هنا and أنا كشرح هنا يعني أنا صوب صارنو ether مرك وأنا أسنى this example أنا أسنى أنا أسنى و this is my example أنا أسنى كان مركم عوي هاي و ethanol كان مركم عوي هاي و ethanol أما وهذه كنا ethyl alcohol وحسبيني نادنا وحنقدرينا أن هذا ethanol كله أيام قدرينا أن قدرينا أن هذا ethanol كله أيام قدرينا أن هذا ethanol كله أيام استعمالنا مرك الناس كده مركب يعني وانا يسنا كم مركب محيوي و ethanol كنا سين محيوي ethanol و وعارنا نسوي صارنا and ether نسوي صارنا رونا ether نسوي صارنا عنصو عنصو صار دونا داي ethyl ether نسوي صار دونا وثنا وعنصو صار دونا يعني وتر كم مركب محقوس ميني أما وتر كم حقوقي ماذي hydration يعني سميني hydration يعني استعمالي أول مركب محقوس مينينا أوج كان hydration ده مركب وصل صارينا مركب وحن كده بنصو نقنايو واستريكجر كي كاسو هادونا like this system هنا قدونا لاك دي سيستم ايوه هادونا هنا قدونا ولاك دي سيستم ايوه هادونا ايوه نقدونا ادريش امرك معيت هاي وتر نوايس امرك يعني كم امرك مخوي هاي وقابك لو سميو بريباريشن قابك لو دياري وا وانا سنه وا ايثانول وان قدرنا ايثانول كله كدم كودن كدب هيدريشن ايان استعمالناي بي ايان كسارناي بي امرك دي لا سارو وا سو بخايو كلي يمانايو داي ايثايل وا سو بخايو ان داي ايثايل وا سو بخايو ايثر ايا سو بخايو اما وحاني كرنا ايث وحاني كرنا ايث اوكس وحاني كرنا كدب ايثين وحاني كرنا يعني قاب كله انو مغعاوي كرنا وقاب كاس مركا كامرك معلينا وحاني نوا داي معلينا ايثايل معلينا ايثر ايان لنا مركاس اما وحاني كرنا ايث اوكس ايان كرنا ان وحاني كرنا ايثين وحاني كرنا ايث اوكس مع سمي كرنا كدب وحاني كرنا ايثين ايان كرنا قابك أمرك محوية هاي وقابك لو سميه بريباريشن لو سميه لو دياريو أنا هذا السيستم كلا أي أجرو أنا هذا السيستم أمرك محوية أمرك وعلى the bros وعلى suitable of primary alcohols يعني هابك أمرك حقوة بني هاي إن لو استعمال هو primary alcohol and because معي إلي secondary alcohols كيف هي نسيان mixture of alkene هي نسيان and ether هي نسيان while قلت tertiary alcohols give only alkene يعني tertiary أمرك أنا يسنان وهو نسيه كلية alkene هي نهلين أمرك دي وحال استعمالنا هادنا هالجنيشن وحال الله وعسامنا ودي هالجنيشن وحال الله يعني نكسدونا دي هاد وعلى دي هالجنيشن مركا نستعمالينه وحال نكسنينه وحال يغنى يعني وحال مركا هلو الكينس يستعمالينه كاسو هادنا انك ديارينينو الكايل هيلاندس يعني ايثر كوا كذب لك محاسمينينا وحان كديارينينا الكايل هيلاس انك ديارينينا انا قوة مركا استعمالينه سوديوم يعني قوة استعمالينه الكا اوكسايدس انا قوة نكسدونا عادي مرك أنا قرنا equation كم أنا قرنا سل أكتي equation كدي أنا قرنا مرك this is why equation كم equation مرك مهونا نقدونا مرك مهونا نقدونا وأنا يسنا و R O A alkyl group وان قدرنا O أيام قدري دونا وان قدرنا N A وان قدرنا هذانة R وان قدرنا N X أيام قدرنا يعني أنت أمرك مهونا قرنا وحاونا قانا إنو يهي سوديوم الكوكسايد يعني إنتا أمريكا معيتهاي وسوديوم إنتا أمريكا معيتهاي الكوكسايد وا يعني الكالكي أي الغدرة أكسجين وحنو قليسا أمريكا الكوكسايد أي نخليسا أمريكا لكن أمريكا الآخرين هايو قابك لو آخرية وحالي أمريكا وسوديوم وحالي كدب الكوكسايد وحالو غدرة هادنه وحالو يغانا والكايل هيلايت يعني إكس كمريكا محالو آخرية إنو يهي وهيلايت وا وعن يدنا مركا وا الكايل وعن لنا هاي هيلايت كان معنا وا سوديوم وعن لنا هاي ان الكو اكسايد كان مركا وعن لنا هاي وا سوديوم وعن لنا مركا الكو اكسايد وا سوديوم الكو اكسايد يعني كان مركا معنا لنا هاي وعن لنا وا الكايل وعن لنا هاي ان هيلايت كان وعن لنا هاي وا الكايل هيلايت يعني كم مركب محوية مركب هدي مركب أنت أنا سمينه يعني كده مركب يعني لو هذا مركب أسكودرينا مركب
Maasgulina wa sodium alkoxide ayon hongudarina alkyl halide. Ayon kudarina amarka. Sodium alkoxide ayon hongudarina alkyl halide ayon kudarina amarka. Ayon kudarina. Marka ayon kudarno waxa isqabsadoono yani artan iyo waxa isqabsanaayo alkoxide waxaan soo baxayo function kaaso ah an ether ana soo baxayo function ether waxaan ku dareyna na iyo isracsinina waxa loo yaqaan halide yani sodium iyo halide markuu isqabsanayaan marka yani ka marka muxuu yahay marka yani alkoxide iyo waxa isqabsanaayo r isna marka waxaan soo baxayo function waa function ka marka muxuu yahay ether oo noqonaa marka ether kadib marka waxaan soo haray ama no soo harayo sodium iyo halide waxaan leedahay marka waa sodium halide ka marka muxuu yahay waa qaab kale lagu sameeyo preparation ama loo diyaariyo ether ka kan waa ether kana muxuu yahay wuxuu yahay marka waa alkyl ayuu yahay marka yani ka marka muxuu waa system kale systemkaas oo gadanay preparation lagu sameeyo ether ka lagu diyaariyo example marka hadii aan soo qaadano waxaan haysanaa tusaale ee haysanaa marka tusaale marka aan haysanaa waxaan isticmaali doonaa sodium waxaan isticmaali doonaa ether oxide waxaan isticmaalaynaa waa sodium waxaan isticmaalaynaa ether oxide yaan isticmaalaynaa marka yaani inta marka maxaa loo yaqaanaa waa ethane waa ethane marka maxaa ku xiran ethane maxaa la jiro waxaa la jiro ox oo ka imaatay from ether markaan akhrinayno waxaa lenahay sodium ether oxide waa sodium ether oxide ayaan lenahay marka waxaan ku daraynaa bromomethane waxaan ku daraynaa bromomethane ayaan ku dari doonaa inta markaan ku daraynaa marka waxaan lenahay doonaa waa CH3 waxaan lenahay waa Br yani Br marka maxay u taan tahay waa bromo waa Br maxay u taan tahay bromine marka waa bromo waa waxaan haysanaa marka waxaan haysanaa sodium ether oxide ayaan waxaan ku daraynaa bromomethane ayaan ku daraynaa inta marka akhriyayna marka maxaa loo akhriyaa waxaan lenahay waa sodium ayaan lenahay waxaan lenahay ether oxide waa sodium ether oxide ayaan lenahay intaana maxaa lenahay bromomethane waa bromo waxaan lenahay methane alena waa bromo methane ayaan lenahay marka intaas kadib marka markii aan haysano marka sodium ether oxide waxaan ku daraynaa haddana bromomethane ayaan ku daraynaa marka waxaan isqabsan doonaa ether oxide iyo methyl waa isqabsanaya marka waxaan dhigi doonaa marka lag system ayaan qori doonaa waxaan dhigi doonaa waa CH3 waxaan dhigi doonaa CH2 waxaan dhigi doonaa O inta waxaan ku xiri doonaa methyl group waxaan ku daraynaa haddana waxaan ku daraynaa sodium bromide waa sodium bromide ka markaan magacaabeyno waxaan magacaabeyno waxaan dhigi karnaa ethyl waxaan leenahay methyl waxaan leenahay ether ama waxaan dhigi karnaa methox waxaan dhigi karnaa methane waxaan dhigi karnaa waa methox waxaan dhigi karnaa methane waan akhri karnaa ka marka waxaan leenahay waa ethyl ayaan leenahay koma waxaan leenahay methyl ayaan leenahay kadib waxaan leenahay waa ether kana waxaan leenahay sodium bromide waa sodium waxaan leenahay bromide waa sodium bromide yani ka marka muxuu yahay waa qaab kale loo isticmaalo laguna diyaariyo marka inta badan marka reaction markuu dhacayo oo la isku daraayo yani waxaa jiro curiyeel qaar ama function qaar oo israsanaya marka isla falgalayaan ama alkyl group-yadii ay isla falgalaan marka kuwa qaar ka midna maxaa dhacayo yani waa la saaraa marka yani marka wixii marka reer halide ah way isqabsanayaan marka wixii marka alkyl group ahna iyo function-kiina way isqabsanayaan marka ka marka aan soo baxo waa ethyl methyl ether ka marka muxuu yahay waa sodium bromide yani qaab kale oo loo diyaariyo mise loo sameeyo waa intaas kadib marka waxaan noogu xigo chemical properties of ether yani maasha waxaa ku qoran alcohol ma ahan yani maasha marka waxaa laga rabaa ether ayaa laga rabaa waxaa la marka ether is not very reactive yani ether waxaa lahay waa ku aan aad waxaa la marka aan u firfircooneyn waayo yani reactive maxay tahay aad uma falgalaan waa marka ayaa la jeedaa marka however si kastaba noqotay under waxaa la suitable yani wixii ku habboon yihiin condition yani waxaa jira xaaladaas oo marka ether is undergoes oo hoos yimaado awalan waxaa ka mid ah convection reaction waxaa la dhaho waa convection reaction waxaa la dhaho ayaa kow ka ah convection reaction waa
kabashan raasha marka muxuu yahay wareeshanada lagu sameeyo in wax lagu gubo lagu sameeyo wareeshanada lagu sameeyo in wax lagu gubo kabashan waa mar walba kabashan la sameeyana reactionka marka waxa ka dhasho ama kasoo baxo carbon laba oxide iyo waxa kale kasoo baxo iyo biyo ayaa kasoo baxo reaction walba la sameeyo kaasoo aasi kabashan loo isticmaalo biyo iyo waxa la soo saara wax loo yaqaan carbon laba oxide وعلى أمريكا كمباشن وعلى رياشن وعلى دبروس وعلى إيثرس وعلى بان إن آير يعني وهابكا إيثرك الوجوبة أو هوا الوجوبة سلوسوس على كربون لوكسيد إبي سلوسوس عارو يعني مرة لبو إيثر لجوبنا وكمباشن وده محناني وعلى صار كربون لوكسيد إبي يالسوس عارو وعلى أنا بيكوس معي لي and وعلى أمريكا بيكوس معي اللي are very وعلى فايلوت and هاي وعلى فليمبل يعني وكو آت أمريكا أسميه جوبيد أمريكا يعني جوبيد أي آت أسميان أمريكا لو فيريو أول مرة كمان هاي سنة and this region أيان هاي سنة يعني this region مرة كمان كل محيطة و this is و ethyl this is كان محيطة و ethyl عن قدر دونا and ethyl كله عن قدر دونا عن سمية دونا أنت عن كده مرة يعني كان مرة كمان محيطة كان و ethyl كان محيطة ethyl و labada marka maxayta waa diethyl waxayta waa ether waa marka aad loo akhriyo maxaytahay waxa noqonaysa waa di waxa noqonaysa and diethyl waxa noqonaysa waa ether diethyl ether waa waxaana marka diethyl ether maadaama aysano waxaan rabnaa inaan ku gubno oxygen inaan isticmaalno yaani shay walba wax lagu waayana waxa lagu daraa marka la falgalaayo horey oxygen ayaa la falgalaa marka waxaan isticmaali doonaa adigsan doonaa oxygen ayaan qaado doonaa oxygen hadii aan qaadano waxaan soo baxayo carbon laba oxide iyo waxaan helaynaa iyo water ayaan soo baxayaa marka inta marka maxay tahay waa combustion marka la joogo etherka uu sameeyo marka waxaanaysana waa carbon laba oxide iyo waxaan soo baxayo biyo ayaan soo baxayaa marka intaas marka maxay tahay waxaan ku sameeyay combustion waa combustion ma aha sameeyay by ethyl ether ayaan gubnay kadibna marka falgalka waxaan ka dhashay marka isla falgal aan ku sameeyay carbon laba oxide iyo waxa kale ka dhashay iyo biyo ayaa ka soo baxay qaabka marka maxay tahay waa qaabka loo sameeyo as combustion ahaan loo isticmaalo intaas kadib marka waxaan u xigo dehydration waxa la marka dehydration marka waxaan u qaanaa labros marka waxaan idona waa habka ether waxa la fibrous yani ether ka noo sameeyo waxa loo yaqaan waa omi abasid kaas oo af ku sameeyaan aluminium ay isticmaali doona marka aluminium oxide aluminium marka ma samayna as ee catalyze ama samayna fadhijiyan ee loo adeegsan doona aluminium aluminium ka marka maxaa la jira marka waxaa la diro uriya lagu magacaabo oxygen waa aluminium tetraoxide waa marka waa tetraoxide tetra marka maxay tahay waa trioxide trioxide marka maxay tahay waa saddex oxygen waa marka waa heat ayaan ku sameyn doonaa heat kadib waxaan sameyn doonaa and saddex lix boqol sodon iyo saddex asamaadna waa kelvin waa si aan u soo saarno alkane si loo soo saaro yaani reaction inta uu dhacayo kadib waxa la isticmaali doonaa 633 kelvin ayaa la qaadan doonaa ayaa la isticmaali doonaa aan waxa la saar doonaa alkane ayaa la soo saaraa marka waxa isticmaali doonaa di and ethyl ether ayaa qaadan doonaa aluminium oxide waxaan ku sameyn doonaa and acetylize fadhijiyan aan wada isku doonaa ayaan isticmaali doonaa awal marka waxaan haysanaa and this is ayaan haysanaa kana muxuu yahay anaada ayo yahay waxaan samayn doonaa aluminium ayaan samayn doonaa awal marka ana marka waxaan haysanaa diethyl waxaan haysanaa ether catalyze aan maxaa isticmaalina aluminium oxide aluminium oxide maxay tahay as catalyze aan isticmaali doonaa kan waa marka waa diethyl maxay tahay waa ether aluminium tetra oxide trioxide na aluminium tetra oxide samaynayna as a catalyze inay tahay fadhiji inay tahay aan wada isku doonaa marka intaas aan sameeyna kadib reactionka marka waxa ka dhalanayo ama waxa ka dhacayo hydration wax loo yaqaan hydration marka wax loo yaqaan hadane mar walba biyo ayaa la soo saaraa hadii marka hydration lagu sameeyana waxa imaanayo double bond waxaan qaysa hadane wax isku bedelaysa aan wax loo yaqaan aan noqonaysa marka alkene ay noqonaysa marka reactionka maxaa ka dhashanayo alkene ay noqonaysa marka ay ka dhashaa waxaan qaysa waa ethene ay noqonaysa marka waa ethene ay noqonaysa marka qaab marka qolmay marka waa sidaan ay noqonaysa marka anoon doona CH2 double bond CH2 kale inta marka maxay tahay waxaan ku sameyn doona water waa water marka muxuu yahay hydration aan ayuu ku imaado markaasi inta marka maxay tahay waa 2 2 marka maxay tahay oo coefficient waa marka awla marka maxay tahay
waqabka lagu sameeyo dehydration waxa la dhawmark qaabka lagu sameeyo waa dehydration marka maxaa ka dhashay ethane ayaa ka dhashay EB ayaana macnaheedu maxaan isticmaalnay diethyl waxaan isticmaalnay ether waxaan ku darnay ama catalyst aan isticmaalnay uriya lagu magacaabo aluminum trioxide oo ah as a compound aan aanu isticmaalay hadii marka intaan isticmaalno waxa dhacayo waxa loo yaqaan hydration ayaa dhacay hydration hadii uu dhacane yaani maasho waxa imaanayo alkene ay noqonaysa ka marka muxuu yahay waa this is waa ethane waa marka kan muxuu yahay waa ethane waa qaabkaas ayaa loo isticmaalay hadda iska dib marka biyaha marka maxay tahay hydration ay ku imaadeen marka ayaa lagu soo saaray waxaan waxa marka dilaas ciwaan ciwaan ku dambeeyo kaas oo noqon doono use of ether ether maxaa loo isticmaalaa marka yani ether is a weedale waxa la use it yani si balaaran ayaa loo isticmaalaa as a solvent is wuxuu qayb ka taa waxyaabaha milaha ayaa loo isticmaalaa for oils waxa lahay saliid laga sameeyo aan waxa lahadana gamis waxa lahay resinous etc waxa la mid ah yani gamis waxa loo qaataa cidko kale iyo wixii la mid ah da ethyl waxa la ethyl isoo xalaas samala general waxa la anesthetic waxa la marka anesthetic waxa la isticmaala waxyaabaha qalabka yani lagu sameeyo operation waxa lagu qalo ayaa lagu nadiifiyaa ayaa loo isticmaala ayaa lagu nadiifin surgery waxa la marka la isticmaala qaliin waa bal laakiin zeed etisiyo bal laakiin waxa la etisiyo waxa la isticmaala hadana for anesthetic waxa la hay dimensional marka kuwa yar yar ka la isticmaala dimension marka maxay tahay waa kuwa yar ayaa la isticmaala as a better kuwa ka fiican waxa la anesthetic waxa la marka anesthetics kuwa la isticmaalo in wax lagu nadiifiyo ana waxa la available yani waa kuwa la heli karo misal la adeegsan karo dad markaa waxaan ugu dhamaaday chapter-ka labaad kaas oo aan ku baraneynay alcohol and vinol ee ether aan ku baraneynay ay halkaas noogu dhamaaday Soomaaliye wax idin sheega segsegni ma la iska dhaafo some teach waa ilmi la soo duub duub yadaa idin sheegi waa lagu soo shubay